maanta ay taariikhdu tahay 15 May 2016 waxaan ku yeelnay dekreto ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Ahmed Maxamed Sheikh Islaam dekretadaas ayaa rabnaa in la akhriyo aan akhrino oo insha Allah bidina kariim nuxdarka iyo ujeedada ka soo baxda ay ku cadaan doonto akhriinta geeda بسم الله الرحمن الرحيم مقعابد من حوين الكحية الندى دولة قبلية كجبلان مركو عركي دستور دولة قبلية كجبلان اتب كيسة أفراد قيبتا تضباطن اللباط فقرادة صدحات كو آدن أود مد حوينها مقعابدتان كفبنها قولها فلينت جبلان markuu arkay baahida loo qabo in si degdeg ah loo dhiso golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubaland markuu la tashaday guddiga gudoonka iyo xubnaha golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubaland madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Ahmed Maxamed Islaam wuxuu halkan ku magacaabayaa madaxweynaha ku-xigeenada koobaad iyo madaxweynaha ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland oo kala ah koow mudane Maxamuud Sayid Aadan waa madaxweynaha ku-xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Jubaland labo mudane Cabdulqaadir Haaji Maxamed Yuusuf madaxweynaha ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland madaxweynuhu wuxuu si buuxda ugu kalsoon yahay kartida iyo xirfadda labada mas'uul ee kor ku xusan wuxuuna u rajaynayaa guul iyo in ay si hufan u gutaan waajibaadka loo igmaday billahi tawfiiq assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh